gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadan iyo gobolka saaxil maxamed aadan jirdi ayaa maanta xilkiisi rasmiya ula wareegay isagoona xilkaasi kala wareegay gudoomiyihii hore ee xisbigaasi maxamed axmed baashe oo loo yaqaano talaata codle oo isagu hore xilkani ugu wareejiyey sheekh saleemaan siciid oo isagu xilkaasi dhowaan ka tegey waxaanu sheegay maxamed axmed baashe oo halkaasi ka hadlay inay maantana uu ku qasban yahay isagu xilkaasi inuu mar labaad wareejiyo maadaama oo gudoomiyuhu xilka hore ugu wareejiyey uu xilkaasi iskaga tegey xilkan afar bilood saddex biloodba hadda laga joogaa markii horean wareejiyey in sheekh saleemaan ku wareejiyey laakiin maanta saleemaan maadaamu joogin haddana waxay noqotay inaan haddana mar labaad wareejiyo markii aanu arkay inuu saleemaan deen la waayo wey wax badan baan soo hayaa anigu gobolka waa wada ogtihiin muddo dheer ayaan gobolka ka soo shaqaynayay in cid cusub la helo oo dardal leh oo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon oo meelaha cawdigu aanu geli karin galaa isaga waa loo baahan yahay waxaan leeyahay waxa weeyaan waa xafiis dhisan maxamed wixii ku jiroo dhan way jiraan kuraastiisi waa taa miisastiisi waa yaaliin kombyuutarkiisi waa yaallaa baabuurkiisi degmadu waa yaallaa internetkii waa ku xidhan yahay waa si saaliya u shaqaynaya xafiisku wax ka maqan ma leh waxaa ka shaqeeya shaqaalaha xafiisku waa afar qof waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan leeyahay falyatafal dal maxamed aadan jirde gobolkii saaxil ku soo dhowow xusbigii wadani xusbiga wadani gobolka saaxilna waxa weeyaan ee xusbiga wadani ka furan yahay waa gobolka xusbiga wadani xafiiskiisa oo keliya ayaa ka furan xusbi kale oo xafiis ku leh gobolka saaxil ma jiro xusbiga wadani ee gobolka saaxil waa hay-adda keliya ee shaqagelinta dhallinyarada gobolka saaxil bal hadda hadalkayga u fiirsada waa hay-adda keliya ee shaqagelinta dhallinyarada gobolka saaxil waxaa ku caddaynaysaa inta dawladda hoose ugu aktifsan iyo inta dekedda ugu aktifsan iyo inta rifiyuga ugu aktifsan iyo maca dalik waa dhallinyaradii gobolka saaxil ee xusbiga wadani waxaa taa sababa gobolkan saaxil waxa uu nugul yahay dhalliisha in wax laga sheego waxa uu nugul yahay dhalliilaha mucaaradka ayuu u nugul yahay taasaa sababtaa in qofkii kasta ee laba casha halkan iskale wax waxba loo yeero dhallinyarada gobolka saaxil waxaan ku boorinayaa maadaama ay shaqaabuurba tahay inay ku soo dhiiradaan xusbiga wadani waxaan sii sabootayayaa baashi gudoomiyahaygii qaaliga ahaa oo in badan aanu la soo shaqaynayna waxaan soo dhoweynayaa maxamed aadan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa si mugu iyo miisaallaan ula shaqayn doonaa saas waxaa weeyaan subax barkadeed waa subaxyidi diiro oo gobolka ah hoggaanka cusub ee loosoo magacaabay oo u garwadanka ka yahay gudoomiyaha maxamed aadan jirde runtii waan soo dhoweynaa waxaana ku faraxsannahay in xilkaa lagu dhiibo gobolkii saaxil oo shaqo hore dhan ka socotay adinaan rajaynaynaa insha allah bilbilaahi kariim inaad wax badan kusoo biirin doontid shaqada lainoo soo diray oo gobolka looga shaqaynaya waxa weeya dhiig cusub in qarankii loo wada shaqeeyo xisbigiina loo shaqeeyo waxaan rajaynaya insha allah bilbilahi kariim in sidii gudoomiyihii ka horreeyey eela maalinta nala joogay aandaa majigjiga lagugu sheegin marka ugu horreysa xafladan maanta waxaynu u qabanayn isugu nimi waa xil wareejin inaynu gudoomiyaha cusub ku wareejinno xilkii gobolka gobolka saaxil waa gobol xisbiga wadani uu ka helay aqlabiyad saddex meelood oo meela insha allahu waxaynu rajaynaynaa inuu maxamed aadan bareejada iyo weliba saa'idka isagu haddii aan la yidhaahdo uu keeno ayaynu ka rajaynaynaa xagga gobolka iyo haddii aan ka hadlo xagga jugleyntiisa xoogahayahayga cusub waxaa mar lala soo magacaabay saleemaan waa nin ganacsadaa shaqaale dowladeed maaha waxaa lagula kacay fal aan ka dhicin somalilan
bulshada reer Barnaawe og tahay waa nin ganacsada shirkadaha la shaqeeya oo dikada wuxuu ka soo saara sawirkiisa lagu soo dhajiyay albaabka reer dikada waxa la leeyahay ninkaasi aanu dikada gelin ugu dambeyntii waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadan iyo gobolka Saaxil Maxamed Aadan Jirde oo isagu sheegay in xilkaasi si haagarli iyo gudan doono isagoo ugu baaqay gudahan taagarayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbigaasi wadan iyo gobolka Saaxil inay la shaqeeyaan waxaan doonayaa inaan si gaar ah u xuso oo aan si gaar ah ugu mahadceliyo runtii Maxamed Axmed Xasan Baashe oo runtii xisbiga qaran ee maanta arkaysan kasoo bilaabay isaga oo urur ah ragii juudiga badan soo geliyay halkaan soo gaarsiiyay kuna suntan waxqabadka xisbiga gobolka runtii iskuma cusbin reer Berbera oo deynir reer Berbera baanahay isku xisbina waynu ahayn awalba xisbiga wada joognay laakiin maanta aniga waxa igu cusub inaan idinlow inay barbilow u tahay ama ay bilow u tahay shaqo cusub iyo waji cusub oo xisbigu ii doortay oo ah inaan ahaado gudoomiyaha gobolka Saaxil anaga ka sii wado runtii aad baan idinku mahadcelinayaa idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay la shaqayn doontaan runtii oo runtii isku duubni iyo tala wadaag ayaynu halkaa kusoo gaarnay xisbigu kusoo gaaray ku ammaanatihiin inaad tii ila garab taagnaan doontaan insha allahu tacala yaan idinka rajaynayaa Maxamed Cabdillaahi Soofaristay Star TV magaalada Berbera.